مناسبة داني ما انتك دعذي حرون تاقلك دولة دهوسي حمر ايا وحي هيد من لغو شاعين ايا ارديدا كاليمها كواد ايا لباتك غلي امتحان كي شهادك دوكسيادة قبل كبنادر او قادي مامولك قبل كبنادر سنتك لبادا مناسبة داني نتيجد لغو شاعين ايا ارديدا كاليمها غلي وحاكي قيب غلي قدوميها قبل كبنادر دلدها وحبرشاد مسؤولين كسعوتي والدين اي مرشرف كالدوان ومناسبة داني لغو عزومي فاينك مامولك gobolka banaadir saalax umar xasan ayaa munaasabada ku horshaaciyay tirada ardayda guuleysatay iyo kuwa ka haray imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada gobolka banaadir tirada imtixaanka sanadkan u fariisatay waxay gaaraysaa 28,885 arday oo ku galay 72 xarumood oo ka tirsan degmooyinka gobolka banaadir natiijada guud ee ardayda imtixaanka ka qayb gashay gabdhaha ama haweenka u fadhiistay imtixaanka sanad dugsiyeedka 2020-2021 ee fasalka 8-aad waxaa gudbay oo natiijadii loo baahnaa keenay 10,275 arday oo gabdho ah waxaana haray 642 wadarta guud waxay gaaraysaa 10,917 gabdho oo imtixaanka u fariistay taasoo ka dhigan 42% wiilasha u fadhiistay imtixaanka oo gudbay natiijadii ugu wanaagsanaana keenay waxay gaarayaan 13,923 arday waxaana haray 1,045 arday wadarta guud waa 14,968 arday taasoo ka dhigan 58% wadarta guud ardayda faastay ama gudubtay waa 24,098 waxaana haray 1,687 wadarta guudna waa 25,885 arday taasoo ka dhigan 100% macluumaadka ardayda gashay 10 kaalin ee ugu sareysa imtixaanka shahaadiga fasalka 8-aad ayaan shaacin doonaa Sundus Bashir Abdullahi Sahal oo dhigata dugsiga Mima 1 waxay keentay 666 celceliska guudna waa 95.14 waxayna ku guuleystay kaalinta 1-aad Usama Ahmed Ali Warsame oo dhigta dugsiga SYL Gupta wuxuu sidoo kale keenay 662 oo isku celcelis gaaraysa 94.17 wuxuuna ku guuleystay kaalinta 2-aad Xabsa Cabdulqaadir Jaamac Cilmi ee dhigata dugsiga Taysir International waxay keentay 662 isku celcelis ah 94.17 waxay sidoo kale ku guuleystay kaalinta 2-aad waxay booska ku cariirisay Usama Ahmed Ali Warsame mas-uul ka socday daladaha waxbarasho ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in wada shaqeyn wanaagsan dhanka waxbarashada ay kala dhaxayso maamulka gobolka Banaadir isla markaana dadaal badan ay ku timid in arday intaan la eeg ay ku baasaan imtixaanka shahaadiga dugsiyada gobolka Banaadir guushaasina waxay ku dhacday sidaan u maleynaayo hoggaanka wanaagsan ee gudoomiyaha gobolka madaxweyne Cumar Finish hadii la ku rooyahay gudoomiyaha kaaga mahadcelinaynaa sida wanaagsan oo daladaha iyo agaasinka waxbarashada u wada shaqeynayaan waxayna ku timid haddii aadan u saamixi lahayn u fasixi lahayn inay si wanaagsan u wada shaqeeyaan waxaan u maleynaa wareer badan baa ka dhici lahaa Basma Caamir Axmed oo gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir ayaa u hambalyeysay ardayda ku baastay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada gobolka Banaadir oo maamulka gobolka Banaadir uu qaaday waxaan ogtihiinba 3 milyan magaaladani u badan yihiin dhalinyaro loo baahan yahay in gacan laga geysto dhammaan bahda waxbarashada waxaan rajaynaa inay kaalintooda ka qaataan
annagana waajibaadka noogu aadan inaan gudano insha Allah waxaan leeyahay inta guuleysatay hambalyo inta dhacdayna waxaan rajaynayaa inay dadaal dheer soo gali doonaan ay sanadka dambe ku guuleysan doonaan insha Allah ugu dambeyntii waxaa munaasabada soo xiray gudoomiyaha gobolka Banaadir aan duqa magaalada Muqdisho Umar Maxamuud Maxamed Afinisha waxa uu bogaadin u diray dhammaan ardaydii u fariistay imtixaanka shahaadiga ee fasalka 8aad ee sanad dugsiyeedka 2020-2021 sugoona ardayda gudbay iyo kuwa harayba ku amaanay dadaalka ay muujiyeen wuxuuna kula dardaarmay ardayda in ay ku dadaalaan waxbarashada si bulshada ay u noqdaan kuwa aqoon leh oo jahliga la dagaalama ubadkeena qaar badan ayaa dugsiyada aadin waxa halkaan lagu sheegay 26,000 in ka yar inay imtixaanka gasho sidaas oo maagaysan ma waxay macnaheedu tahay ciyaalka jooga gobolka Banaadir ee da'da waxbarashada gaaray ama standard 8 soo gaaray ama gaari kara da'ahaan inay 26,000 yihiin macnaheedu sidaas ma aha waxay noqonaysaa markay ugu badato 515 da'ahaan ciyaalka u qalma inay standard 8 soo gaaraan ama fasalka 8aad soo gaaraan Cabdiraxmaan Waabir warbaahinta Daljarar Muqdisho maalgelinta bangiga Islaam bangiga Islaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shariicada Islaamka waxa uuna bangigu ku maalgelinayaa wax kasta oo gali kara iib xalaal ah sida guryaha gawaarida badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid ah alaabta uu bangigu ku maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilaash